قدبت او مدحوينها جمهورية فدرال كا سوماليا مدانا محمد عبد الله فرماجو او كتشي دي فوريتان كا شركة لغة هاليو دقالها بدها اي كفر مي مغالا دان نيروبي اي ودن كان كيا ايو كا هالي مهمدا سوماليا او فردي سومالكا لغة هاليو كبعينتا دقالها بدها او شغا ان سوماليا اي تاي دالة حبتا او قودر افريكا اسلامر كان هيستا قيرات دهن او دنكا بدها تاسو او شغا ان اي تاي بيتكو اوود بدا دنكا مركا لغة هاليو قوبالكا. Somalia is a country of strategic importance with a coastline of over 3,300 kilometers. Somalia waa waddan leh muhiimad istaraatiijiyadeed. Waxa ay leedahay xeeb dhererkeedu yahay in ka badan 3,300 kilometer, tan ugu dheer qaarada Afrika. Kana mid ah kuwa ugu wax soo saarka badan gobolka. Fursad weyn u ah warshadaha iyo maalgashiga la xiriira xeebaha. Waxaan u leenahay kayd qeyraad oo aan la taaban, sida kalluunka, saliidda, iyo gaaska badda. macdanta iyo qeyraadka kale ee badda waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan xuso in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi iyo maalgashi la xiriira qeyraadka badda ee hodanka ah an investment to tap into our rich marine resources waxaan farmaajay ayaa muujiyay dhibaatooyinka Soomaaliya ay kala kulmayso kalluumeysiga sharci darrada ah iyo dhoofinta dhuxusha oo uu sheegay inay muhiim tahay in la iska kaashado sidii looga hortagi lahaa As we discussed the potential for sustainable blue economy, and the need for investment and investment waxa lagama maarmaan ah inaan marka koobaad ka hadalno dhaqdhaqaaqyada aan sharciiga ahayn ee ka socda xeebaheena gurashada sharci darrada qeyraadka badeena ay ku hayaan kalluumeysata ajaniba ganacsiga sharci darrada ee dhoofinta dhuxusha iyo wasaqquubida badeena ayaa noqday dhibaatooyin si joogto ah saameyn ugu yeeshay xeebaheena Soomaaliya waxaan rajaynayaa mid ka mid ah waxyaabaha muhiimadda gaar kale ee ka soo baxay shirkan taariikhiga ah in ay noqdaan sida loo xoojin lahaa iskaashiga laga yeesho sidii looga hortagi lahaa dhammaan hawlaha ka dhanka ah badaha illegal offshore activities madaxweyne farmaajo ayaa la kulmay dhigiisa dalkan uu Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen arrimo badan oo qusaya labada dal Cali Baashe Cabdullaahi warbaahinta qaranka xarunta shirarka caalamiga ah ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi